warqad ka soo baxday xarunta xisbiga oo cid ayaa waxay u jeedadeedu ahayd xilka qaadis ay xilki ka qaadayaan gudoomiye ku xigeenkii xisbigaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Booni. Warqada qoraalkaasi oo soo gaaray xarunta warqabadka telefishinka Star ayaa waxay u dhignay sida tan u jeedo xilka qaadis waxa maanta ay taariikhdu tahay 13ka bisha koobaad sanadka 2019 shir ay gudida fulinta xisbiga oo cid isugu yimaadeen xarunta dhexe xisbigu waxay xilki iyo xubinimada xisbigaasi ka qaadeen gudoomiye ku xigeenkii koobaad ee kumeel gaarka ahaa ee xisbiga oo cid kadib markii ay dhageysteen soo jeedinta gudida anshaxa xisbiga oo cid isla markaasina ay ku qanceen soo jeeditaankaasi waxa ay gudida fulinta xisbiga oo cid cod aqlabiyada ay ku go'aamiyeen in gudoomiye ku xigeenka koobaad ee ahaa ee xisbigaasi mudane Cabdinaasir Maxamed Xasan Booni laga qaaday xilki iyo xubinimadii oo xisbiga ka hayay warqada qoraalkaasi oo ku siixnaa injineer Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga cadaalada iyo daryeelka oo cid Xamse Jaamac Xuseen Xamse Woowo Star TV Hargeysa.